السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ لهانتين بداول يالك كل ما عنا ونقصنا خير تقيمها يقدرت النجم ذنها وذنك داون يساي كسر دوا ذا برامج كان مرتية ما تطبات كيف حال مركز داوتان حشرة تلفيش كم ذا حبنان ستار تي في برامج كان على بو حال كان لين كل سعودي سيني دي صن ديارسة أنا وفي سعد الله هي تطبات والبن داوت يال وتطبات أن يدين برامج كان درد تحت سؤال يدين قانو بلش ذا يدين تحت كينو تبتنا حال كاسين كوا ذا نسن شنيت داوت يال يدين كيان نقبا todobaad kan iyo saddexdi su'aalood iyo halka ay bulshadii magaalada Hargeysa dhalinyaradii bulshooyii kala qabsaday aan soo daawanay daawashaha bandowdayaal walaal ku soo dhawaan kulay ugu horintii barnaamijkaadiga magacaaga ku bilaabaya walaal waan ku dhawahay magacaagu waa Cabdi Maxamed Axmed ee waan ku dhawahay barnaamijka haa walaal joogaad bu fiican boqolkiiba boqol Cabdi Axmed waxaan doon sheegtaa subaxii mise jeer baad aragtaa subaxii subax kasta soo kacaan la raa subaxii markaa subax ka soo kaco ta subaxii ma saragna waxa soo kale ku yidiin hadii sheegtaa magacyada loo yaqaano boqolka ariga ah iyo sidoo kale geela iyo lood markii boqol gaaran mid walba magacyada loo yaqaano si wanaagsan horta geelo kale kadin baa la ilaahdaa markuu boqol gaaro arigana ishin baa la ilaahdaa qaa kuwa kale leh yaa loodan iyo malaqan aanu geel ma laqan aanu geel ma ka garanayaa geelna kadin baa laydhaa walaal ku soo dhawga hore intii barnaamijkaadiga magacaaga ku bilaabay gal wanaagsan oo kula yaay walaal waan ku dhawahay magacaygu waxa Axmed Maxamed shuuig man chaal chaal baa ka waray walaal maasha Allah haa sax saxadna aad u qurux badan tahay yaan kana walaal iga daawanayaa chaal ma jiro Okay, sir, but who did you? So, we have to share about it. But to us, I am trying to get any. I'm sorry, such a little bit of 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 a little Okay, sir, can we dine here? Nimba Gabriel Suhusi, Habit Timira, the Batun who could have that Timirta had that unto. You had done an embodied front. Lasasha Mugarino, Tamagran. Well, I look so damn cool, according to Bram Shikadigo Magaga Gubila. Similar, who could away Magaibu Gula Abdel, then Markaron Kusalam, Yadigi Starti Fu. I'm not so glad Mukusalam and Nahano Shekta, so be Mr. Cherba Director. Chertu, Matia, Rakita, Mr. T. ma tii tan waqtiga hayda goortii mise jeertii weyni subaxii mise jeer baad aragtaa maba arkaba jeer ma jirtaba jeerta waqtiga aan idhaahdo jeer mooyaan mid ma jirtaba marka waxa horta jeerta ma waxa weeyaan saasha hal xaraalo waxa weeyaan ba jeertu ma tii jirtaba mise waxa weeyaan tii de hayd baarka in waqtiga ay goorta sheegisay anu goor sheeg banu fahmay mise jeer baad aragtaa marka tiri waxaan fahmuntii maxaa de weynay tii weyna ma arkaba de haa du joogti sir kan ku yidinaya waxa aad sheegtay magacyada loo yaqaan boqolka ariga boqolka geela iyo loodaba in boqolka ariga waxa la yiraahdaa horta in boqolka geela waxa la yiraahdaa fadhi baa la yiraahdaa in may boqolka looda fadhi la yiraahdaa boqolka in xad ariga waxa la yiraahdaa kadin in tiro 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 tira la yiraahdaa boqolka geelana kadin baa la yiraahdaa yaa oniyo anu haga loodan ugu dhowahay geel jir iyo xamiyi geel waa ay geel jir waa ay Soomaalida guul mooday waa ay geel jir waa kulay walaalo ugu horintii barnaamijkaadiga magacaaga ku bilaabay magacay waa Maxamed Aadan Maxamed yaa wanaagsan waan way waxa hadii sheegtaa walaalo nimba gabadhii soo xusiyay xabad timir ah dabatan waxa ku dhigay xabada timirta hadaan cuntiya hadaan cunin baad iga furantahay nimba hey ku cali ugu celiya su'aasha walaal su'aasha waxa ku qornaysa nimba gabadhiisa sii xabad timir ah timirha dabatan waxa ku dhigay hadaan cuntiya hadaan cunin baad iga furantahay dibo ma seenay bay ka dhagantahay ya waka ya shuruudda ku xiran ma seenay bay ka dhagantahay waka ba wayay subax imisa jeer baad aragtaa subax imisa jeer baad aragtaa waxa baad ma arkaa subax markaas waxa baad ma arkaa waxa baad ma arkaa dadka ila joogaan arkaa meesha jooga waxa baad ma arkaa waagaan arkaa soo bari waxa baad ma arkaa walaal ku soo dhawaan kulay barnaamijka murti maad mar kore magacaaga ku bilaabaya walaalad baan ugu dhawaa magacayga waad xirsto ala aad xirsto ala
وي أذنو صبحي مسا تشير بدرقتها ما دقة ما أنا إسر كم سادة كوارقة أنكوك علي ساشا أنا ما هاتي صبحي مسا تشير بدرقتها دي هالمر بارك ها الصبح دي ومرك أقرأ دي ومرك صبح دي هالمر كاسر وكان وحكا بدر دي هذا شيء كدو هل كان بربارك والله ها ويس سيارك نكو يديني يا محدش شكتي بقول كاريكا يا بقول كلاودا يا جيلبا ما قعب الله يقانا ما قعب الله يقانا نوشك ما جيبي هانتود تي وحال لا ارتي اريكا تيرا لا جيل انا وحال لها اريكا تيرا لا لها جيل انا كادين بالا لا انا والله دي ولي لو امر قولا رجل بيت بميك تار رجل بيت كانوا دافي ما تسنيت بان كلاي ولا انكم مدعين اد بو مستول وشيغينا ديك walaal soo dhawban kulaayay ku soo dhaw barnaamijka murtida ee madadaalada ee ka baxay dalfisha ka madaxa banaan star tv oo markii hore magacaaga ugu bilaabay aniga idi xamed ha maalmo iyo dadkii se tariib jiray dib soo tariibiyo hayu tariib jiray dadkii bilow raaga raahay doona jiray qow imaad qow yar raahay xagan bakii bilaabay xagan hargeysa way hey subax imsa jeer badareeytaa maxay deti يا صبحي مسا تشير بدرك ما هو حمسة ديها فراها كبون بلادنا كان صوت عرقنا الله صبحي مسا تشير بدرك واحد نركا فراها كبون نوك بكرة يا واحد كم ذا سوق مساقرة هذا إن أنت إن أنك سامبوسك قراع واحد ربع halkay nagu jojay aad maartan walaal ku soo dhawan kulayay barnaamijka murti imaada ka baxay telefishinka madaxa banaan star tv oo markii hore magacaaga ugu bilaabaya ay xadalmar xadalmar ha way maxamed waxa sheegtaa nimba gabadhiisa si xabad timir ah dabada wax ku xabad timirta hadad cuntii hadaan cunin baad iga furantahay xabad timir ah saa xabad timir samada amur taraaqum dadu gare samalay yar مرادية يعني صوت مشيعة وي اي صبحي مسا تشير بدركتها حي صقع تشير ماشي تشوف تمي كنول ماهي عارف تشير تيار كسور دوما كل يوغو هرينتي ولا لبرامش كمرتي ماذا كباحة تلفيش كماذا حبنا نستار تيفا دو مقع عيقو بلا ويا ونكو دوما ولا المقع عيقو عبد الناصر يوسف مهدي عبد الناصر يوسف مهدي أحمد ناصر صبحي مسا تشير بدركتها تشير chair ma ugaadi baad ka wadaa mise chair haddii ugaadi ka wado de chair ma arkaba haa halkan wada arkaba subax dad ugaadi ka wado weeyaan haa halkan de waxa weeyaan wax chair oo joogada ma jirto haa way saaklan ku diinay nimba gabadhiisa wuxuu sii xabad timira dabtan wuxuu ku dhig xabad timirta haddii cuntii hadaan cunin baad iga furantahay afkay ku hayna samal qayso mana tufay soo dhawan kula go horinta barnaamijka adoo magacaaga horaysiinaya gala wanaagsan ma kula yaday maan wanaagsan ku tahay ku tahay ba magacaygu waa maxamed xamed xamed ahay xamedo subax imsa jeer baad aragtaa imsa jeer aragtaa aragtii de mar walba arka okay sir kala ku diinaya waxaad ii sheegtay boqolka ariga iyo boqolka looda iyo geelaba magacba loo yaqaan mid wal markuu boqol gaaro bal magacyada noo sheeg magacyada waxa leedahaa geel waxa leedahaa kadin arigana waxa leedahaa tiro loodana waxa leedahaa fadhi okay ya fadhi ha okay atuna ku soo dhawan kulay go horintii barnaamijkaada magacaaga ugu bilaabay magac ciise abdul xasan oo عيسى عبد الحسن ها انا نسى ايوه واي حد شقتها ان تقرر سرجين ياي بقولك جيلا بقولك اريغا يلودا ميد ولا مركو بقول غارو ماغعبا لو يقانا جيل واحد لا كدن بانا اريغا واحد تيرو لكن لو انا كم في لكن ما مغلي ما مغلي ما انا اريغا ما انا اريغا ما لو كتعرف amana arag la marag ma kasaa adna walaal ku soo dhawan kulayga horintii barnaamijka murti imaade ka baxay tv star oo magacaaga ugu bilaabay markii hore walaal waan ku dhayn magacaygu xaji ha xajiyo adan hoos u eegin kabaad xanaanta waa noocma waa fila aka way asalba ku idin hadii sheegtaa boqolka geela
iyo boqorka ariga ah iyo lodaba magacyo loo yaqaanay bal magacyada noo sheeg mid mid ariga horta waxaa loo yaqaanaa tiro lodana wallahi ma garanayo laakiin geela kadin baa loo yaqaanaa ha anuf very well ishe sheegay jirin labiyax bay aaman malaynayn ha miguel bay hay ha yadoo ma walaal kusoo dhawgo hore inta barnaamijka aad magacaaga ku bilaabaya Maria hadii sheegtaa subax mise jeer baad aragtaa ya subax walaal ma garanayo hay su'aal kale ku yidina hay sheegtaa nin baa gabadhiisa sii xabad timira tabadde tan wuxuu ku yidhi xabada timirta hadaad cuntii hadaanad cunin baa wadiga furantahay markaa cumurka cuntii kama furna ya ha tabatan wax ku leh xabada timirta hadaad cuntii hadaanad cunin baa waad iga furantahay xabada timir uu sii inuu suuq la daad cuntii hadaad cunin baa hadaad cuntii hadaad cunin baa waad iga furantahay tinikaas uu tigun baan waran la waan wax la furay deed labadaas isku qaban labadaas isma qabtaan deed hadaan cunin hadaad cuntii hadaad cunin baa isagoo weliba u tegay intuu xila furay yidhi haddaad cuniyada cuntaba dee waa aswaax shaqaynayaba sheekadiisi watay daba asaroo kala de waxaa noqona seynu khaldan yidi iyo sheekadaas filinkaas diinta islaamku ma taqaan oo ka buudaay magacaygu waa khadar oon dhowahay walaal waad maasantahay galab la mid ah jow aad iyo aad uu roobantay maasha allah samaa mundiro waayahay waxaad ii sheegtaa subaxii mise jeer baad aragtaa subaxii subaxa la arkay miya masubax de subax markaa soo toosoo salaad iskuna koor baan arkaa ay salaada waxaan arkaa soo dhow baan ku leeyahay walaalo ku soo dhow barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabaya anuu dhawe walaal magacaaga waa samir jaamac galab la midna way samir waxaad ii sheegtaa masladood garan doonta su'aalaha adigii walaal anuu isku weydiinaa okay subaxii mise jeer baad aragtaa maxuu maarko jeer wax la arkaya waxyoona miyuu jeegtay dunidii su'aal kale ku weydiinayaa waxaad ii sheegtaa ninba gabadhiisa sii xabad timira dabatan wuxuu ku yihi xabada timirta hadaad cuntii hadaanad cunin waad iga furantahay hadaad cuntanood furanta hadaad cuninood furanta ti afka ku haysato yo cuninba walaal ku soo dhawan kula ogu horeynta barnaamijka murti imaaday ka bacad figa star oo magacaaga ku bilaabaya hooda khadar jaamacan oo magacayga ku bilaabaya galo wanaagsan mani leeyahay jawiga aad u degan waxaad ii sheegtaa subaxii mise jeer baad aragtaa labaatan jeer maba arka weestu kale weydiiga daayo kab okay waxaad ii sheegtaa magacyada loo yaqaano boqolka ariga boqolka geela iyo looda haddaad anagu looba iyo geelba ma dhaqanaba dabtan wuxuu ku dhex xabada timirta hadaad cuntii hadaanad cunin baa waad iga furan tahay hey wallaahi su'aasha markaan isku dayo xabad timira hadaad cuntay hadaan cunin baa waad iga furan tahay dee ninkaasi gabadhaa u badheeday baan odhan karayaa runtii gabadhaa gabadhu furayay bay ahayd baan leeyay hey dee xabada timira hadaad cuntii hadaanad cunin baa waad iga furan tahay wallaahi su'aasha walaal markaan ma garan karo walaal su'aasha horta dad fara badan igu horreeyey sidaan arkay way garan waayeen laakiin anigu bal waxaan isdhihi jawaab saxdaabaad inshaa allah haysaa horta wax jeer la idhaaho subaxii walaal ma arko runtii
مركز سوحي صوت صوت عشان إذا كانوا ماركا واحد شير لا يلا شير حيوان ما نوقع نادي حيوان كوبيد كتيرة شير ثام ماركا مركا عن جروتي ما لنتي على شير بماركم ولي جيب مارك شير عدد ما عدد ولا لا مدة ولا لو كسر دمك لو قهرنتي برا مشكادي كم معاك عاجي كبلا بيا قالوا لك سنو كلية وعندي والله معاك عاجي مصطفى عبد الرحمن ويوسف قالوا ناس مصطفى واحد الشيك تها نبي قبل دي سيسي حبة تمرة تبغى تروح كل حبة تمرة حاطات عنتي حاطانة عنين وديك فرنت هاي سواشة هذا عني يديك لو ودي قفلنا تاي. الله ما قرأك مسويش. أكيد سألك لو قلت لي يا صبحي مسجّر بدارك تاع. صبحي. صبحي مبارك هذي. صبحي أم. مقولي سواشة أرورتي أما صبحي حد بصوت تقانة مسجّر بدارك تاع. ولا كسر دوم كله وهرنتي برا مش كذا ما قاعد يقول بلابي. ولا ما قاعد يقول عمر مهلا عليه. قالوا بلا ميدا. آه كذا. وي واحد ايش تكت عمره صبحي مسكر بالركتا ما هي صبحي مسكر بالركتا ما روتي تروسي مر بالركتا ولا لا دنا قد بال هاي يا الله مسكر بالركتا اكيد سالك لو قيدين يا حد ايش تكت ان بقولك جيلا يا بقولك اريغا يا بقولك لودا مغعي لو يقانا بمغعي لو يقانا نو شيق هرتا اريغا اريغا ان اريغا تيرا لو يقانا بقولك وتر اريا لا gelina de lay muy halka muy laana gelina kadin balo yaqana ha boqolka arigana de tiran gun en laana wax weeyaan table no faydi atad ma tahay wala soo dhuban kulayay ku soo dhuban barnaamijkaada magacaagi horaysiniya ku dhawaa wala magacaagi waxa lama siiso waana nex ah garan بل واي واحد الشيكتها صبحي مسكر بدركتها ما هي صبحي مسكر بدركتها ما صبحي مسكر بدركتها ما روتي كم ماركة وتي عطاني كم هذا ما نيجا منك صن سكانو فرب سركتها آه واي سؤالك لك ويدينا يا واحد الشيكتها ما قاعد الله يقانو بقولك جيلة يبقى بقولك أرجع يلا ضبا بقولك جيلة حلو يقانا كذين أريد أن ترى لو يقان لا تقرن مني يا ماي سكيلو أخذ اسمه أدد ما سكيلو أدد ما سكيلو والله لكو سودو من كلو غوارين دي برا مشكة مرتي ما ديكا بحتي فيك استارة دو مقا عاق مركو ريكو بلا بيا والله الوان دوها قرى حي مقا عاقو فهم عمر حسن أد يد وان شعان اسمه في عنا دور ساعة سري المحاد حين دي كعاوية ويفهم يو حد الشكتها magacyada loo yaqaan boqolka geela iyo boqolka ariga iyo boqolka looda badmudu magac loo yaqaan no sheeg wallahi horta wiiligii aliriye geeyay ari toona meel lagu raacay ma arag kamana waraayo halka wal gaga fiican isweesh ma isbedel kartaan okay subax imis jar badaragta subax geel noorta geed madaxweynaha hor socdo ma waxaan kula tin la xukuumadda Soomaaliland xoolaha ka qabtaan dalka way xoolaha bilici dalka ma fiicna ariga horta riya indhaha ku kala qaada xaafadooda hor joogay arurti walbuu kadiidi macal qadadii bay ka cunay markay riya iga qabsan oran laanu saamaa dhaqo haddii ma qaado walaal ku soo dhuban kulayay barnaamijka barnaamijki murti imade ka baxay tifiga star oo magacaaga ku bilaabay wal xasan jaacabdi oo magacaaga dhaw dhaw xasan jaacabdi ha kala wacan walaal chow wadigan yahay walaal wacan wacan xasan waxa hadii sheegtaa nimba gabadhiisa ku xisiyay xabta timira tabay tuu xukuur xabada timirta hadaad cunto iyo hadaad tuurtaba waad iga furantahay dadad timirta hadaad cunto iyo hadaad tuurso waad iga furantahay wallahi waa su'aal adag su'aashaas ya su'aashaad dadku dayma garanay su'aasha wala ya ya tii safar laakiin saay leeguma waxa kumaan xidhan de ha leeguma xidhan ha may kumaan xidhan shuruud kumaan xidhan su'aal kale ku yidinaya subaxii mise jar badar يا والله محل محل أركي صبحي صبحي مسكر بدرك ما نقول ها ها صبح حمية صبح هذه هل مرة والله خير نداف ها أدود ما هي هذا من ولا وقت هذا وضيع شقي ما هي قدرت أنا كم ذنو هذه أنا تحسك أقول ما نص دحدي سؤال وتطبعت كان يهال كاي بروشدي أقفل بس وقت شوابي وذا أركي سين أنت أصدق كسر قدومنو
saddexdi su'aal aad dadkan ka falanqay badnaayeen barnaamijta dabaadadii hore hadaan kaga soo laabanay intaas oo kaga nimaadno anoo hubayn aad ka wada bogateen annaga soo qabta su'aasha ugu horeysa daawadayaal oo ahayd waxaad sheegtaa boqolka geela boqolka ariga iyo boqolka lo'da mid kasta markuu tirada boqol gaaro maxaa loo yaqaanaa inta badan wad wada arkayseen waxay kaga jawaabayeen dadku ariga ay ilaahay wax loo yaqaanaa tiro طبعاً ده وضيال بدن بك جوابي أريغا وحالو يقانا تيرو كيلو سيدو كلا وحالو يقانا كذين حتى بات هالو دايان ملا حداتكو انت بدن آني أقونو لهاين ده وضيالنا نهي فايدين يلو دا جوابي السحدي وحي نقونا يسا وحالو يقانا فردي طب بدن اوان هرو وقونين اياك فايدين سندونا فردي بالو يقانا اللو دا مركي قادو بقول اما تيرادا بقول سو عشان اللبات ده وضيال هادان دي سو قبتو حيهيد subixii ama aroortii hanba soo yaqaanaan daawadayaashu imisa jeer ayaad aragtaa dad badan ayaa oranaya anagu jeer ma aragno waqti inta badan dadku waxay ku masaalin waqtiga dabcan laakiin daa uu su'aashu sidaas way ka duwan tahay waxay su'aashu sax ku tahay jeer dabcan da jeer ma aragno oo dalkeena ma joogto su'aasha ugu dambeysa daawadayaal waxay ahayd nin ayaa gabadha ku yiri habad timir uu ugu siiyay dadna waxa ku leh timirta hadaad cunto iyo hadaanad cunin baa wadiga furantahay dad badan ba ilaahay yabu kanoori waxaan de macquul noqon weeyay si ka jawaaban garan waayeen laakiin jawaabtu waxay sax ku tahay in waa lafta oo dabcan lafta de hadii la tuuro iyo hadii lagu cuno aan hadii timirta la cuno hadii la tuuro laftigeega de laftayada lama cuno inta sadaka ka soo noqono daawadayaal saddexdi su'aalood iyo jawaabo ugu saxda ahaa wax soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka barnaamijka waxaan u mahadcelinayaa daawadayaasha ku xidhan online daawadayaasha ku xidhan barnaamijka meel walba ay daafaca caalamka ka joogan leeyahay naga caajisan anaguna idinka ayaan heegan idinahay barnaamijka waxa iga la qayb qaatay alaaba qayb la hadlana ka qaatay alaabtoodna aanu suura galeen barnaamijka ala waxay idin soo saartay hortaanigu anigu Faysi Cabdillaahiya barnaamijka waxa ino qurxiyay dhigtiga quruxda badan daawanaysan waa Mubaarak Soomaali oo ku magac dheer engineer Soomaali kamarada waxa aan kamarada quruxda badan daawadayaal kulbarnaac niga qabanayay Axmed Qani toogana gabagabadii barnaamijka xigantu ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo.